xubnaha gudiga wanaagfarista iyo xumaan reebista Soomaaliland ayaa xafiiskiisa ku soo booqday wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wixgelinta jamhuuriyadda Soomaaliland ahna afayeenka xukuumadda Soomaaliland mudane Cali Xasan Maxamed waxaana gudiga ku weheliyay Abwaan Xasan Haaji Cabdullaahi Xasan Ganay sidoo kalena waxa halkaasii goobjoog ku ahaa agaasimaha waaxda dhaqanka ee wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wixgelinta Soomaaliland Maxamed Xasan Cali Waji waxaana wasiirka uga mahadceliyeen gudiga kaalinta uu ka qaatay ilaalinta dhaqanka wanaagsan iyo sida uu talaabada uga qaaday cid kasta oo bulshada warbaahinta ugu soo gudbinaysa waxaan wanaagsanayn gudiga wanaag farista iyo xumaan reebista Soomaaliland ayaa wasiirka ku hambalyeeyay shaqada ballaaran ee uu qaranka u hayo islamarkaasna ku dhiirigeliyay inuu halkaasi ka sii wado howlaha qaranka waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gudiga wanaag farista iyo xumaan reebista Soomaaliland waxaana hadaladiisii ka mid ahaa wasiirka aad iyo aad iyaad baan ugu mahadcelinaynaa ilaahay ha barakeeyo waxaan is leenahay xilkii la saaray ilaahay maaragtay u doorteena si weyn buu u dareemo qofka xilka hayaana inuu xilka dareemo culayskiisa iyo maaragtay dee ilaahay marka la hortagayaba dee waa aad bay munaasabad u aqal iyo cilmiguba way keenayaan marka waxaan leenahay macaali wasiir aad iyo aad baad u mahadsan tahay waa kula shaqeynaynaa had iyo habeenba halkana dee waa booseeshinkii ummada laga hagayay waa wacyigelintii iyo warfaafintii waa meelaha ugu badan inaynu marka dhaganuglaano ama inuu feejignaano ama dalkoo dhanba laga toosinayo haddii waxa weeyaan intee qalooc kalena dalkoo dhan wada qaloocsamayo marka aad iyo aad baan wasiirka mas-uuliyadda culus ee uu saaray ilaahayna u gartay qarankuna u idmaday waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay ilaahayna waxaan kaaga baryaynaa macaali wasiir inuu ilaahay kugu asturo dariiqa wanaagsan ilaahay ku waafajiyo intaas baan runtii odhanayaa waxaan leeyahay wasiir marka koowaad iyo marka labaad aad iyo aad baad u mahadsan tahay jasaakallaa khayr ilaahay subxaanahu wa tacaala ajir iyo xasanada kaas iyo dadaalka iyo waxa weeyaan dareenka aad ku shaqeynaysay aad u qiimaha badan annaguna dee marka horeba saa la sheegay waxaanu ahayn dad khayr isku taagay oo volunteer ah oo bulshada lixda subaxnimo ilaa iyo tobanka habeennimo ugu taagan in wanaagana markaa aynu qaadano xumaantana aynu iska reebno waana tii ilaahay markaa aynugu ammaanay kuntum khayr ummatin ukhrijilanaas ta'muruna bilmacruuf watanhauna can almunkar runtii qarankoo dhan waanu mahadcelinayna qarankoo dhan hawsha wanaagga ah si weyn baa laysku garab taagay haddii wasaarad tahay haddii maxkamadee tahay haddii qaybii biliiska tahay dhammaan gacantaa lagu wada hayaa waxaana isleeyahay wax badan buu ilaahay idinkaga badbaadiyey meelo badan aynu kaga soocannahay wanaagga aynu isku taagnay inuu ilaahay nagu ciseeyey oo wax badan oo wanaagsan aynu ku helay taana runtii waa dareemaynaa aada iyo aada bay u mahadsan yihiin ugu horreyn wasiirka iyo wasaaraddiisa iyo inta maaragtay dadaalaysa oo dhanba wasiirka waanu mahadin waa ku mahadqaya waan ku hambalyeelayaa waa iyo hawl wanaagsan inteena uu joogay hawl wanaagsan oo wax ku oola oo la taaban karo ayuu qabtay allah ka jisaaysiiyo waana jecelahay wuxuu hawshiisa ah inay sidaasi uun usii socoto innagana kuwii muxuu ahaa ku garab taagan ee farq uniform dhaqdaa la yidhi muxuu ahaa dee ku garab taagan ee la shaqeysa inaguna aanu ahaano isaga intaasaan leeyahay wasiirka qoladiina wanaag furintana waa mahadsantihiin in badan baa hawsha wadeen tacab badan baa idinka gaadhay laakiin ilaahay baa dee idinka markhaatiya ilaahay baana idinka saaysiin ummaddiinnuna way idiin og tahay ha ka daalina ee halkaa idinkuna ka sii wada annaguna wixii aanu idku taageeri karo inshaalla way idinku taageeraynaa xagga dhaqanka bari halkan riwaadihii aan xuga dhigi jiray habl waxay soo qaadan jireen marka hore dhal wada dadan halkaa markay soo galaan marka aad umaad joogin maaha wejimo joogin wejina waa tan ballaadan aadan looma dhisin beriga labadii kun iyo waxay mid waliba hoose waxaa kusoo qaataa dhar yaroo fudu khafiif oo qaawanaana halkan bay tagaan wa iska soo dhigaa iyo qofkii gabadhii haogneyd ee aad yaabaysay ayuu madalkaysan hadhow meeshiyoba meeshiyo dadkiiba dadkii aan ahayn marka xagga dhaqanku maalinba maalinta ka dambaysa way naga sii xumaada in loo foojignaado oo la ilaaliyo oo guntiga lasku dhiisha laska dhigo oo qof waliba halkiisa iska xilqaama horta inagu wada waajiba ummaddana waxaanu faraynaa aanu leenahay
قال ها والدك تذكينا كبر هاي تذكينا كبر هاي الله يقول قول الصوب اللي جاي الصوب اللي جاي ده أبي هو يه البي لي إلك كم يصور إلا ما نصور نسيم أنا قف والد ولو با وبتكاجة إلى شو أقو وهي عيب اللي ما دل إلا عضاله إلا هن نقول أفعو تالي أنا ما حق عيارها شيء سار أنا وحنا الله دين وحنا هذا وحنا نو نقول مكان أو نو صبر اللي هذا يهين دي لا أدم مليار لقسي كرو oo waqti la ku yimaadaan waqti ay ku tagaan lagu ilaaliyo hadda uu heli kartaa oo lagu heli karo in muuha laga maarmo in guriyo ay kareystaan oo isku cidloobaan ba yar oo la hadii ay la kari karaayo qolan tifiyada hawl baqar ka waysa codkiina lagu dheereeya ka wanaagsana tirahda meel buu tagaya ka qaldana tirahdana meel buu tagaya سيف لما أفلاه ستان وحفيعا إنا إلى لسان وحي قرنك قرنكين يدولني مدين يدين تين يدلحان تين وحي نقصان وكينا أمباد محوها للي عهي كبحايا وحا عضل كبحايا إدي بدا إنوغا بحايا إنا إلى لسان مركا عدو ورئيسان إسان وكالي مركا قرن لعوه إلين ummad baynu nahay qalad way miini qalad marka aragtaan qaladka mid ba jira in dow ah inaad qarisaba inaga gudheena wixii inaga gudheena inagu isku sheegayno inagu inoo garhayno haa wixii ta qaldan ee aragtaan si nadaamsan oo edable ina u sheegtaan ba qurux wanaagsan ayaa qurux badan waxa leenahay masuul baatiin codki umbada ku hadlaysaan meel dheer buu hadalku tegayaa hadalkiina hadallada kale wuu ka xanuun badnaanayaa waxaan lahay intaa dhowrsan ka dhowri kartaan codka umbada intaa dhowri kartaan iyo qaladada imxuaha dadnimadeenna iyo jiritaankeenna iyo dowladnimadeenna intaad dhowri kartaan dhowra intaasaa idin falaya allah idin garansiiyo waxaan leeyahay مهاين هوشاسي وإنا هول بهايسانة هوشة إنا كدنا عشان سيدا وقروح بدن أوقو شرف بدن أوقو نحلي غير أوقو وارد بدن أوقو تصار بدن إنا كدنا عشان أو إسكوفرتان أو خخلتان إذا كقبتان إذا نعيش كلام كمان سيدا وكل واحد على كاسي كهالي وسير كا وسارة ورفافين تدقن كي يوحي قرين تجمهورية سومالينان أهنا عفيان كحكومة سومالينان علي حسن محمد علي مريحان وحنو وسير كشيغين وسود وين يقودي كواناك فريستا يحمن ريبيس سومالينان وسير كا أي عرب كوات كي هنا الديارو يهين ورباهين تدولدو إن قودي كواناك فريستو أي كالين تودا كقاتان سيدي أي بلشد أو قوة يقلين هايين دقامة حن حن وسير كا واري ما سي كهالي وحاد الذي سي كمدها وحمان تالكن دي نوسو بغضي قودي دي هير قران ee wanaag farista iyo xumaan reebista marka aad baan u soo dhaweynaynaa waxa ka shaqeysa khayr iyo wanaag iyo ibaado waana dadka muslimka ah waxa Ilaahay kaga fadhilay ummadaha kale Ilaahay subhanahu wa ta'ala wuxuu kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar marka أفضلية دا أو إلهي نسي شغالة سايسوح الغانتين تطسيطة دوعة و عن عيدنا مشهري يدكو سيري يدكو فيليو ما رجيني ينا إلهي كقدو نسان حسنات يددكي إنا ينا كو توسيسان وناك وزارة دا روافين تدقن كي وعيقلين تالي لحظة صدح دا واحد بواسك سوقشا وحالين منستر وتهينو أهوستي ما دا وزارة دا الدين تا يا وغافت لكن هلكن ورفافين تيو دي مركبة بهانديت كينا وعي جلسان ورك هلكن واقف فافين كرتان وعي جلين تيو دتك حمان تلقى الرئي بيه وانا قل فري وعي جلين تي دقن كي وآه دين تي مركا دقن كواح الله يستعدي شير مركا لسو هذا الغادي إن فنانين وقوله هيو باب كاس وقوله وحويا دقن كينا وا دي دين تي نويا مركا وحا سدح دامي رد بس كسو كشان
هل كان مرة الباب دون سنين دي وحو عديدان أما هناك شيكتان أما حمان ريبتان ومدها لكم وكلا هذا الكرتان وحكولو الدين اللي تشوغا أبوانا ديني كويقوها وينا حسن جني واسنا انتي او سوغان كتشريبا هناك فرست ديسنا كتشريبا حمان ريبس مركا سيقلف تقيسو أدوان وفر حسن نينو سنا ينقل صغيب قلو علماء دا اسو تاكتي وناك فرستي حمار ريبسته سنيسا قوش غضاين بدن بدن كسو جري مركا علماء دو حوادي يان سوغان تي سوي سواقات تانو قبيد اسو كسو دراني هيسي سو نوقت هاي عريان كباع قلو مو اينا عين كاوح لو يلي كو عرار ايالا دن انا يكو عمرا قاتان مركا يساقنا أدوان وفر حسن نايو سوى دوينينا تدكا مركا هالكن لغا لها حلوشي وناك لغا تصو اما تي في هايستو اما اذا عاد هايستو اما هايستو ترى اذا مو حدونا هايستو اما فيسبوك حكا لي يقول واحد وانا سنة الا فريقة توي يعني انه اندا اذي قمة وكواتك يستحو مانتي ومدور دمي اركسي اللي قتشو تشي اما لقا وعدي هدي ودي كواتك يستنى دي واحد تقي ساعة تلابوين كلاو دي ددك مسؤول با لقيه يقول واحد انا مسؤول لقيه دي وحي وناكسن نالا لوت اللي ما وحيحونا لقرب iyaga laftooda kuwa waxa caadistay hadii jeer loo digeyna dantooda ku jirta xidantooda ugu jirta qofku dilay war wadaqan xumeey ka joogti duu dhaqan xamada ku soo waba ku akhri seegayay dadku dhameeyay imkoo ilaa yabiin oo mad laftooda dhana kama horiban kartid sidaa wada soo dhawaada aad baa ugu mahadsantiin hawlaha la naga hadasheena sidaan idii sheegay weeyay shirka go'da hadalay.